ma soo koobi karo mahadcelintii halka ay iga gaadhsiisan tahay. Waa laga yaabaa haddaan ahay hadalladayda qaarkood inay idinka naxiso oo ay noqdaan hadallo qaarkood naxdin iyo tiiraanyo leh. Ma rabo in dadku aad u naxnaxaan, ama waxaan rabaa in la adkaysto. Taa waxaan uga jeedaa waxa weeye, aniga oo ah Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax, waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay dalka Soomaaliyeed. Anigoo dagaal ku jira yaan ku qaangaadhay, weligay ma shaqaysanin shaqo guud mooyaane, shaqo gaara maana qabsanin. Waxaan u soo dagaalamay naftaydii iyo dhiiggaygiina u horay dadka Soomaaliyeed, yaan u soo horay. Waxaan u shaqaynahay oo u taagnaa ilaa hadda in aan xaqiijiyo ummadda Soomaaliyeed qof ka mid unuusan ciil qabin, inuusan sanin gunnimo, iyo inuu daciifnimo uga hoos noolaado. Taa shisheeya qorshaygu kaasu ahaa, mabaadida caynkaas ahaa. Markii aan arkay anigoo dadkaygii ku waayey oo dantaydii oo dhan uga baxay oo dunidan aan ku lahayn hal taako milkiya aniga kuma lihi, boos kuma lihi, oo guri kuma lihi, oo xoolo ma lihi. Maxaa yeelay intaaba intaan ka tegey yaan danta ummadda u baxay. Anigoo sidaa ugu soo dhintay markii aan arkay dowladdii Soomaaliyeed habka ay ila dhaqantay, qaabka ay u shaqaysay, gaalka ayaa layga qabtay, saddex habeen baa laygu hayay, si fool xun oo ihaano ah layla dhaqmay. Waa layga soo qaaday Muqdisho, lay keenay, waxaa layla dhaqmay si fool xun oo ihaano ah layla dhaqday. Markii aan arkay iyadoo intii lay gardo duubay oo indhaha layga xidhay, anoo cagacad oo qaawan laygu wareejiyey ciidanka Itoobiya, waxay ahayd arrin aad iyo aad iga cadhaysiisay, aadna iga naxisay. Markii aan arkay in mar kaleeto eraboob ku yaalla magaalooyinka Soomaaliyeed aan qiyaasaya inuu ahaa darafka xuduudda dhuuxiga, maaqaan bay dhabayn ahayd, waa suuragal. Markii aan arkay intii layga soo dedejiyey aan qiyaasay in sawirra laga qaadanhayo, isla markiibana diyaaraddii laygu celiyey. Markii lay geeyey goday oo isugu soo baxeen Soomaalidii qaybteedii xumayd oo goday joogta, dhaanta markay ugu dulqabsadeen, aflagaada markay ii miiseen, say ii caahayeen, markii layga qaaday anigoo ihaanaysan oo katiinadaysan oo lugaha ka xidhan oo cagaha oo indhaha ka xidhan oo gacmaha ka xidhan, waxaan aaminay inaanan dal lahayn. Waxaa iga dhaadhacday oo qalbigaygu isweydiiyey inaanan dad lahayn. Waxaan arkay oon is yidhi arxan ma lihid. Waxa iga baaday arrintaasi waa murugo aad u xanuun kulul bay ahayd. Waxa iga baaday markii aan arkay oon ogaaday inaan leeyahay walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan, walaalo Soomaaliyeed oo ka badan 30 milyan oo dareenka fooshaxun hal mar wada dhaqaajiyey oo hiil iyo hooba ila garab taaga. Arrintaasi igaga baaday. Runtii waxaa ii muuqatay inaan ahay qofka dadka ugu ehelka iyo arxanka badan. Waxaan gartay dhibaatadan waxa ii geysatay inay ahaayeen ashkhaas dambiir aan lahayn, ashkhaas shaydaan u hoggaansatay, iyadana waxaa u furan inay toobad keento. Waxaan howlahooda uga hadli doonaa mar kale si fiican. Walaalayaal, runtii ma soo koobi kara mahadcelintiina, waan xamaadasadaysnahay, waana laga yaabaa hadalku inuu iga dhacdhaco. Waxaan mar kale ku soo noqon doonaa hadalkayga qaybtiisa dambe, wixii dardaarana iyo waxaan anigu ku shaqaynayay iyo habka aan u ballanqaadi doono. Waxaan sii wadanayaa mahadcelintii. Waxaan u mahadcelinayaa bahda saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, oo iyaduna qaadatay door aad u weyn oo gaadhsiinaysa dhammaan shucuubta Soomaaliyeed barba xaaladaydu halka ay marayso, iyo qaabkii loo dhaqmay iyo habkii baarlamaanku u difaacay dhammaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed, afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan u tabinayaa hambalyo iyo mahadcelin baan iyadana u tabinayaa. Lambar shan, waxaan iyadana rabaa inaan u mahadceliyo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo go'aansaday aniga oo maxbuus ahaa oo god salka ku jira inuu iga soo saaro si sharaf iyo maamuus lana ii sii daayo, iguna marti qaaday xafiiskiisa. Waxaan u mahadcelinayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed habka uu dhaqmay ee isbeddelka, ee u sii daayay maxaabiistii ku jirtay jeelasha Itoobiya intooda badanna xaq darro wixidhnaa. Runtii ma aha taasi waxaan af ku soo koobi karno. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed
wuxuu u muuqday qof cadaaladda iyo sinaanta u soo jeeda, qof walbana doonaya xaqa iyo waajibka uu leeyahay inuu mariyo. iyadana asagana waxaan dhihi lahayn halkaa inuu ka sii wado, inkastoo u dhiman tahay meelaha qaarkood dhibaatooyinka ka jiray ay sidii u socoto. waxaan aaminsannahay in iyadana xal laga gaari doono. aad baan ugu mahadcelinayaa qaabka u dhaqmay iyo qaabka siyaasiyiinta kale ula dhaqmay iyo qaabka xubnihii soomaalida ahaa iyo ONLFta u xidhnayd, habka ula dhaqmay iyo habka uu sii daayey, siduu u maamuusay aad baan ugu mahadcelinayaa. gaar ahaan aniga qaabka uu iila tacaamulay iyo qaabka uu isii daayey, isagoon cidina tala ka siinin, isagoon cidina wax qorshaa ka siinin. cidda keliya ee uu ii sheegay, rag ayaga ka mid a maaha isaga, uu ii sheegay hawsheeda markaan wax ka weydiiyey, wuxuu ahaa hal nin ya arrintaada in badan nagu soo celceliyey biyi marna si kafool kafool aan isaga aragnay. wuxuu ahaa abigu yidhi axmed madoobe, ma caddayn karo, laakiin waa sidoo isagu u dhahayo. sidaa darteed qaabkaas aad baan ugu mahadcelinayaa. runtiina waxaad moodaa inuu jahaa fiican qaatay siyaasiyiinta iyo madaxda siday uga hadlayeen. waan la qabaa in jahada la qaatay iyo marxaladda maanta oo eeg marxalad kala guura in si fiican looga wada faa'iidaysto.